dadka puntland wada dhistay e ku abtirsada dagaalkii ugu dambeeyay ay galaan wuxuu ahaa dagaalkii sool markay xuduuddoodii marayeen ayay istaageen iyagoo kari kara inaka gudbaan dadka buntland wada dhistay muxuu raaci dadka puntland wada dhistay kuna abtirsada dadka waxaa arkaa marka arimaha dani aan dhaliilayo ka hadlayo kuwa waxaa arkaa puntland ku dulman oa iyaga xuquuqda uraadinayno oo khaatumo inadisanta iyagu dani ug joogto oo toddobiy tobank n meesa ka baxaan ay dangu jirto oo haddana waaa ato waa butland hadda hal xidhimaan kuma laha muwaadiniinta heerka labaad ba kayihi second bay ka yiiin ndasalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakatu dhamaantiin soo dhawaada dhegeystayaal halkanicabaas madani muuqaalkan sii sheergare isgaarsiiya meel dheer ka tuura sadex qodob ayaan caawa an ka hadli doonaa arinta koowaad magacaabista ay sameeye golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya magacaabinta taliyaha booliska iyo taliyihii hore ee booliska sulub oo isagana loo magacaabay wasiir ku-xigeen xasan sheekh maxamuud oo dheg jalaq u siin waayey dalabkii maalintui dhaweeddani uu gudbiyey ee ahayd inuu wadahadal diyaar u yahay dowlada soomaaliyeed iyo puntland ama saciid cabdulaahi denina la wada hadlansiiyo qodobka labaad waxaan kaloo ku faaidi doonaa dani kusoo kala qabtay sc atumo halkei ladoonaya inuudagaalka federaalk meelahaas inuu hadii ala kuuleeyahay ku koobnaado meel kasta furin bu iskaga furay annagina oo nagusoo kala qabto qodobkana waa ka hadli doonaa waxaan kusoo gabagabeyna qodobka gu dambeeya baimado bari mado o isagunamaanta hadlay atumo arimaheeda ka hadlay iyadanawaa ka hadli doonaa inshalau taaal intaasba soo dhawaada meel dheer muqaal ka tuura ugu horeyn waxaa la magacaabay maanta oo de xalay aynu xogtiisii siihaynay taliyaha booliiska ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaa loo magacaabay asad cusmaan cabdilaahi asad diyaano oo reer puntlanda waa khabiir xagga amniga ah dabcan dowlada soomaaliyeed gaar ahaan ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa soo jeedin golaha wasiirada gudbiyey adibnaalinkaa lagu duugay sidoo kalesrub ootaliyka horeeyjen aad isna wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa isagana loo magacaabay shala gale xafilad baa loo qabtay waa la dallacsiiyey waa la abaalmariyay waxaa jirt lataliyaal farabadan oo reer puntlan o waliba timk danskasoo horjeedeen iyagana lataliyyaalbaa loo magacaabay aitani maa kusoobeegmmarka waay kusoo beegmsa iyadoo laba maalmood kahor dani toos oficial agu dhawaaqay in waxawe haddii allakuurayaha intaa ka badan aanu sii joogi karin hadii allakuuraya oo aanu isii adkan karin oo ay ka dhigan tahay in uu doonayo inuu wadahadalla galo dowladda soomaaliya daa soomaaliyeed ka codsada in looga ergogeeyo waxae xasan sheek maxamuud oo ay markaas dana iyaga khaas u ah ay isku maandhaafsan yihiin marka vila soomaaliya waxay kaga jawaabtay taa ficilkeed waa in ay dhag jalaq usii weyday dalabkii deni gudbiyey ee ahaa wadahadal baan diyaar u ahay taa bedelkeedna waxaa la keenay dadkii ay siyaasada iskaga fogayeen oo la taliyaal qaar loo magacaabay baa kamido rerbariya lataliyaal loo magacaabay mi kaleo isagana waa lamagacaaba sna jira haddii bu ader leeyahay enasad cusmaan cabdulahi oo jenlka guud ciidanka booliska marka waxay ku tusinaysaa in laga guuray deniy ay nta siyaad madhle og waxaan ku helay oo lii xaqiijiyey xalay in daninwacay madaxweynaha dawlada jabuuti ismaaiil cumar geele oo ka codsaday in magacaabista genaraal asad diyaano dib loo dhigo dib loo dhigo wax kasta diyaar leyahay ninka inaan lagu magacaabin waxaa nalo sheegasw h dmaain anukahela madaxwene imaal cumargele wxusheegay inaan waxba ka qaban karin daban oo arimaha intenalka ee somalia aanu faragelin karin cidda kaliya magacaab kartrrg lagala hadli karo t aa lagala hadli ka maadamogolhi ukmada ear ka aa marka dani albaab walba waa laga soo xoday albaab walba waa kasoo xodmay sababtaa we siyaasadiisa guraan ea marku hadlaa boqol cadow ku samaysanayo oo uusan si difon usan u garan waryaa cadow kulaah

dad lo barafel baa la taliya oo advesor uah marka intaas waa intaas wey qodobkaas waa intaas warka waa nalo xaqiijiyay war hooy war hooy dani waxaan leeya nimankala la magacaabay xaq bay uleeyihin dowladoodii weeye adigun haddii alakuran yahay intaa laguu dhiibay ilaali intaa bulshada buntlandta aa hadda madaxweynh u tahay ummaddaa isku ilaali lakin fidno iyo dhibaato hurudaha kicin arinta labaad wuxuu socda anagaa nagu soo kala qabtay annagoo rer s c katuma waa nagu soo kala qabta dal arta muuqaalka ila dhageysta dadka puntland wada dhistay ee ku abtirsada dagaalkii ugu danbeeyey ay galaan wuxuu ahaa dagaalkii sool markay xuduuddoodii marayeen ayay istaageen iyagoo kari kara inay ka gudbaan dadka puntland wada dhistay muxuu raaciyey dadka puntland wada dhistay kuna abtirsada agir meesha wuxuu ka saarayaa maamulkii s c khatumo annaga hadalka noolama sarbeebo deni waxa uu halkaa ka saarayaa sc khaatumo xuduudkii puntland xuduudka puntland buntland puntland ryaaa sicid deni horta nink ka jelecsa ma jirto deni ow adiga horta madaxweyne madaxweyne kalihi madaxweyne fardhigen arintaa u ka hadli waanauka hadli doonaa isagaana kl jawaabta haboon maadaama isaguwa hogaamiy katumo isaga ka jawaabi doon waadhigiis waxaana muuqata inaa puntland i katumo wadamb u dimrnaiiyianaaadla sababtwawe puntland horenksma hre duulan bay ku tahay siyasiyan katum marka waayahay anagu maxaanu ka dagaalana cidajiritaan dulaan kuwaa sooma maxay ku kala duwanyurana deni oo diidan in khatuma dhisanto in dadkaas masiirkooda ay tasadaan maay kagaduwan yi kurayaa uwa aabaa ladhadakaau dn cid ka jisaa ma jirto dani soolad xunbaasoo kulaaa waase ku edbinanaa annag waanu naqaanaa xunb agusasid t xumbo akausidasid marka maashu kulaao

qorax mayaa lagu qarin karaa may soo maha walaahi suma walahi s kaatima lagu xulaaaan taas waa soo dhamaata dadkaas masiirkood ka tashaday caruurtu marka hindhisada ku waalat waxaa la oran jiray wa maanaga qor ka gelinay war dadkaas iyagaa tashaday iyagaa isu yimid iyagaa isu yimid oo tashaday oo maamul dhistay waxa uu deegaankoodina haysta san la dagaalamay jooji hadaad jooji wa walahi d kaaga fatux ma jirtoda maamulkega am amaansi haddaad sii weyda khaatumo isken sii weyey walaahi walaahi xumaantaada dhibaatadaada buntland dhibaatada u horseeday gaajadaa wa buntland u horseeday waxaad da maamulkaaga hoganaya ee dhaliil ah a babbl kenna hadaad joojin we axumada iy habdarada ka jooin waa khaatumo ddgdddibudg diudeg lutu jeniga lugtu haday jeniga dhaafto way jabtaa maamulka khaatumo waa dhismay waa dawlad adeero haku hugoob ha ku hugoobi afxumana waalayii colaadna waba kamnad kadadka waxaa arkaa marka armaha deni aandhaliilaka hadla kuwa waxaa arkaa puntland ku dulman oo iyaga xuquuda uraadinayno oo khatumo ina dhisanta yagu dan ugu jogto

oo aan xildhibaan kulehn oo hadda d wa puntland khatumana maamul dhisato mairwadenka utashato war xildhibaan helayaan war waasamiaynsba helayaan warxirelbay helayaan uma muuqataa waa waa fiiriy grb ota gruubkaawey gruubna waxayba danta ugu jirtaaa oo ay aaminsan yihiin inay danta ugu jirto puntland iyo harti wada jooga adii harti kala tago oo dawlao kala yeesho in cidl dhuraa ku cuney ay aaminsanii waa labadaa gruub wey labada gruub ee intaa khaatimo meelaha ka caaya ee bastiyada u qora ee wadarada lahaanada meelaha la orta waa labadaa gruub wey waxaan leyaa karis xun iyaduna ku hala intaas waa intaas udhaafi maay waxaan kusoo gabgabanaya beri mado maanta wuxu tagey qurrgud waa naiib dar w wa ما كان صواريخه سي... آه كبا واحد موكته كيف أنت بخليه أنت لا ياكل حوي وحوي لي إساق بهن تله نقرانه حسننا هل كاح وكل راعي مكتبه وحرقت دجال ما إنه هذا الكيس جراد عبد الله جراد صافر كبي بل اسمه دو فير كل جود كل واحد يكون بجيرانه اسمه داس إسخاطه مكسره هلي واسم إسخاطه واسمه وعليه الدجال كي كهر هلي هذا الكيس ورموه hadalkiis waa rubo gaa jaama garaad cali wuxu yii habaraisma naan w sbarann hab baraa gala dagaal yidi dagaal waa l gala a ba dhawegaraadb garasmi wuyi hadi akuurnyahay anagu kaluu culimana hilibbaan cunana dabaabaad baanu leenahay shan bool dabaabaad baa lasoo baxana waa araga dagaalamaynaa walahi waxra itii tiisii bay noqotay waa rumood gara jaamac gara smaaciil kelmaduu balanqaade ahay maalintii aabwaan jaamac kadiye ushahiiday alaam habaash wuu ku yidi jimcaha jimcihiisa waxaanu buugga jaamac kadiye kusoo bandhiganaa goojcdda way dhacda jim jimcihiis di goojcdda lagu kala baxay oo halaagii goojcadda u dhacay gara cabdilaahi waatuu yidi war anigoo darwish war anigoo darwiish oo dhulbahanta ima loodin karo wiilyao idora isbana tagta marka kuli ismada idor waa wahmaatim rool modl ba uyi bai maohada biger imad gaa agacabd ninkan ay soo dhaweynayaan waa ninki anaga isaq noo basaaseya waa ninkii laabtiyaalow dagaalka waxaa ku jira maxamed abakor iyo habarawal hadaanu muuse abakornahay dagaalka kuma jirno ilaaha baan ku dhaartee waxa u noosoo sheegi jiray ticnikada ay soo hibsadaan inta ka dhimata saadkooda saanadooda ayuu barimadoa s basaasi jir xogta isaga a kahirijir isagoo markaa muuse la dirirsanaa iyo qaar habarshacda ka mid a oo u calleng kula jira kuwii uu jabiyey ee uu sirtooda baahiyay ee u aakhira ka xiday hadda mogta m a kadula dulbahana weerarat boqol gaaribaa isoo socda arintaas aa i xaqiijinaya soddon i shan gaari baa layi dnki muuse waa ku siinaa abaalaa broon baana kuu saarayaab codka haba jeclan wain anigu aan helaa taasnawaa amar ayuu yimus x inti la ordaya al bari madoobo horta ciidanka ciidanka aada leedahay waan usoo duulaan tegaya waa kuwii kaarayaasha kaa qabsaday kaarayaahi fifty five b mki afartan labada ahaa afartan labada dhumood ahaa da soddon hadii laura sakawayaal sugag kaala haa wey waa kuwi aad shalay u basaasisay kuwa haddaaad ka dulkhudbadyn adi damiirlyi xabadiia mada kala dhacaanbn salaba intaas huba soo sheegay ninkii lagala haay ninkii lagala haay miyaa miyaalwa dulaba snc khatmo kusoo qaadaya laf kaaweyn way ku jabis a haddaad dooneysid tolkaa inaad u helisid gaadiidka sidieda gaari ee aad ku haysatid waxaa weye dhulkan haddi a la guurayay ceedaf weni ee aada u haysatid garxagis gaar ahaan sacdi yonis kuwa ku caawi furinta keen hadday daacad kaa tahay haddaba ogta hadday daacad kaa tahay wey ee aad tolkaa uhaysatid e tolka a waa had lagu xuniy weyn tahay kuwaa ken garaajaamac garaad cali ee aad ku sastay ee aad ka maseertay ee boqol i labaatanka jeer aada waxa soo cayday jajjdada waa adilauraaa libia wajirkdu kaga ganacsan jiray laa kagoos isag wdoona in la yiaahdo